حل اي جبلان شاكتاي ان اي ادقاق داي قبسو ميدا هو لها دورو شوين كمامول كاسي اري مهدا قاركا اي مسيريقا ايا وحا سيحو غي سنة يديار قروغ او مامول كاسي او جيرو لماان هو لها لحرير اري مهدا دورو شوين كمامول كاس يدو اي كسعودان مغالدا كسمايو اي حرون تاكم الگاركا وها دولد قبلاتك جبلان مناصبات كوبان او لغو دارين اي حبنها تضبادا اه اي مدحوين احمد مدوبة امك عاباي guddiga doorashooyinka Jubaland ayaa ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose saacadii aynu ka soo gudubnay iyadoo ay dhaarintaasi goobjoog ka ahaayeen xubnaha gudoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland dhaarintaasi kadib guddiga madaxa banaann ee doorashooyinka maamulka Jubaland ayaa qabsaday doorasho gacan taag ah oo ay ku doorteen gudoomiyaha guddiga oo ay u doorteen حبين كميدا قدقا سي او مقعي سي هاي مرسل سياد محمد هل كسيدو كالي قدوميو كحوغين اي او دورتين نين لغو مقعبا ورفا محمد جامع قدقا دورو شوينكا اي جبلان ايا سيدو كالي حوغين وحي او دورتين احمد حاجي عبدي تضبادو حبنود اي قدقا دورو شوينكا جبلان ايا مانتا سيدو كالالا فيليا ان اي قادان تلابوين كالاو لحريرا هولها الدورشوين كجبلان يسيدو كالي شاعنتا جدول كدورشادا مامول كاسي او يسوغو جرتا مدح اللباندا غلاها وكيلادا جبلان يتن مدحوينها مامول كاسي انك استوهو شوغو ريساية تهي تن دورشادا غلاها وكيلادا جبلان مدحوينها الدولد غوبلات كجبلان ايا دينا عكالي كولن دك دك اهلاقا تاي حبنها قدقا مركا اي دارنتا اي دورشادا اي كسو دمادين او اي هوغان اسوغو دورتين قدقا qaar kamida xubnaha kamidka ah Axmed Madobe ayaa gudiga waxa uu kula dardaarmay inay si wacan ugu soo dhalaalaan oo daha furan howlaha la xariira doorashooyinka maamulkaasi sida ugu dhawna ama suurtagalka u tahay ay u dardargeliyaan doorashadaasi dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa uu kula la qaatay xubna saraakiil ah oo ka tirsan kuwa Kiya iyo kuwa ciidamada Ethiopia oo markaasi kala hadlay xoojinta amaanka deegaanada Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo goobaha ku xeeran maadaama uu maamulka galayo doorashooyin geesta kale ciidamada darawishta Jubaland ayaa sare u qaaday xaqiijinta amaanka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale inay ka hortagaan wax walba oo shaki geli kara xaaladda amniga iyo xasiloonida magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose Kismaayo waxaa ku sugan xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan aqalka sare ee isla dawladda federaalka hase ahaatee ka soo jeeda deegaanada Jubaland kuwaasi oo ku gacansiinaya in Jubaland ay si gaar ah u qabsato doorashooyinkeeda oo ay ka soo horjeedo dawladda federaalka Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan shaaca ka qaaday in ay san aqbalin doorashooyinkaas isla markaana maamulka Jubaland uu bari ka noqday heshiisadii golaha wada tashiga qaran khilaafka siyaasiga ee si xoogaystay u dhaxeeya Jubaland iyo dawladda federaalka Soomaaliya arrimaha doorashooyinka salka ku haya waa kuma cid qaladka iska leh su'aashaasi waxa ay weydiisay Shabeelle mid ka mid ah siyaasiyiinta Cabdi Bare Yusuf Jabriil waxa uu dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in ay markaas isaga hadaaqday sida uu hadalka u dhigay doorashooyin cod iyo qof inay ka dhacaan Soomaaliya oo uu tilmaamay xaalad adag inay ka jirto isugu jirta mid amni iyo khilaaf siyaasi oo sanado badan soo socday waxa uuna sheegay waa sida uu hadalka u dhigay fariintaasi dawladda federaalka ee doorashooyinka cod iyo qof inay u dirtay dad dhimirka la oo waalan iyo kuwa hore u dhintay doorashooyinkii hore oo la isku qabsan jiray iyo midaan waa kala gidsan tahay kuwii hore koyihiin waxa la isku haystay dawladda dhexe maamul goboleedyada waxa la isku haystay war ku darsi meeshan ma taalo doorashada waqtigeeda hal qabto laakiin maanta waxa taala niman waxa yimid leh annaga wax idin ku dareena maamul goboleedo annaga wax idin ku dareena oo sharciyadii yeerineyna oo dastuurkoodii dastuurkeena laala annaga awood loo wax idin ku dareena oo aan sharciyada leh dalka annaga madax ka annaga wax idin ku dareena horta taariikhda Soomaaliya maanta ka hor ma soo marin waa qodob qodobka labaad madaxdii ka horreysay ma aynu oran jirin cidna u istaagi mayna cidna ma dhageysanayno laakiin wixii la qumanaabay qabanayeen markii haddana arkeen xaalku inuu ku xun yahayna haddana baasha miiskay saarahayeen kuwan waxaad moodaa dadkay wax u sheegayeen iyo dadkay la hadlahayaan dad waalan
oo qaar maalintii aakhiray jiray miyey dad aakhiray jiray la hadlayaan ma dad waalan bay la hadlayaan yaani qaabka ay u fakarayaan oo ay isu maqiiqayaan oo ay leeyihiin maamuladan wax ugu dareyna ee muxuu aha baarlamaan wax noogu dar guddi doorashaan oo doorasho qof yacdan sameeyna horta ma waxay la hadlayaan nimanka horta ma isku weydiin ma waxay la hadlayaan dad waalan oo aan miyir lahayn miyey la hadlayaan mise waxay la hadlayaan dad miyir qaba oo khaladaadkooda u jeeda oo berri ka maalin khaladkay ku socdaan intan ummadoo dhan ka hor timaado gidaarka madaxa intay ku soo dhuftaan saljuuglo u soo dhacayaan labadaa midkay la hadleen waa garan waaye laakiin anigu waxaan filayaa boqolkiiba boqol waxay la hadlayaan dad waalan oo aan miyir lahayn dad dhintay oo aakhare aaday bay la hadlayaan maxaa yeelay dad miyir qaba oo maskax fayow qaba waxa maanta filla soomaaliya ku dhaqmayso kuma dhaqmayaan marka waxay ku dhammaan doontaa gidaarka in lasoo daabto teendhadii laysla aado xaqiida runtaa bay noqonaysa taasi internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah